xafladan maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garoowe waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay ururka ardayda culumta caafimaadka jaamacadda iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, arday, madaxda jaamacadda, bahweynta caafimaadka iyo qaybaha bulshada rayidka ku nool gudaha magaalada Garoowe. Cabdishakuur Maxamuud Cali oo ah gudoomiyaha ururka ardayda culumta caafimaadka jaamacadda BSU waxa warbaahinta u sharaxay ujeedka ay dhidibada ugu taageen ururkaasi. maxaa kalifay inuu dhasho ururkan isagoo qodobaysan waxaan ugu kalifay ururkan inuu dhasho runtii kadib markay aan kala kulannay caqabado fara badan hawlihii aan qabanaynay oo aan kor ku soo xusay ee aan qabannay waxaa kale oo nagu kalifay markii aan u baahannay in aan helno cidna matasha arday ahaan dhanka caafimaadka waxaanu doorbidnay inaan aasaasno ururkan qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalaya xafladda waxay si aada u bogaadiyeen aasaaska ururka ay ku midaysan yihiin ardayda culumta caafimaadka jaamacadda BSU iyagoo wax badan ka rajeeyay in arrimaha caafimaadka aasaasiga ah ay ka qaban doonaan sida uu madasha ka tilmaamay Beth James Chong oo ah arday wax ka barta jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska maanta wax badan waan soo bartay ku saabsan hawlgallada ururka caafimaadka ee ardayda jaamacadda PSU asbuu i horeya si shaksiya waan arkay ololihii naadafada oo ku heergelayay jaamacadda PSU gudaheed maamulaha jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garoowe Maxamuud Sheikh Xaamud ayaa dhankiisa si aada uga rajeeyay in ardayda ururkaasi ku midaysan ay wax badan ka qaban doonaan arrimaha caafimaadka aasaasiga qaybta public health ee ardada markasta waxaan dareemaa darsigii maanta loo dhigay inay bulshadooda inay ku dabaxaan inay rabaan waan markasta dareemaa marka yacni lama ay dhowrin oo ma aysan dhihin yacni waqtigii aan dhammayno ayaan bulshada iyada wax u qabanaynaa laakiin darsigii maanta ay barteen inay maantaba bulshadiina gaarsiiyaan muhiimad gaar ah runtii ayaa ii leedahay aad iyo aad ayaan u ammaanayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Saadiq Eenow ayaa ugu baaqay ardayda culumtaasi caafimaadka ka barata BSU in cudurrada khatarta ah ay ka hortagaan in aad ka hortagtaan cudurrada oo mujtamaciina caafimaadkiisa aad ka shaqaysaan sharaf baa idinkugu jirha ajar baa idinkugu jira mujtamaciina wax la ilaashado bani aadan baa u qiimi badan wax bani aadan mujtamacaadku ay ilaashadaan bani aadan baa u qiimi badan hawsha aad ballan qaadeenna waxa weeye inaad bani aadankii inoo ilaalisaan Cumar Soomaane Universal TV Garoowe